Daanyeeradu waxay ka mid yihiin xayawaanada caqliga badan leh, waxaana leeyihiin noocyo badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah midka loo yaqaan goriilaha, kaasoo isagu ah nooca ugu sayiska ee qaarada weyn. Waxay u nool yihiin koox-koox, waxaana koox walba horjooga u ah mid lab, kaasoo u ogolayn kuwa kale inay aagga ka soo dhawaadaan. Noocyada ugu tirada badan la daanyeerka waxaa laga helaa qaaradda Afrika, waxaana ka mid ah midkan inoo muuqda. Meelaha uu degan yahay inta badan waxaa lagu gartaa jabaqda iyo qaylada badan. Waa mid uga diga xayawaanada kale khatarta ku soo wajahan, tusaale ahaan deerooyinka, cawsha ama garanuugta. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada midhaysatada, kuwaas oo quuta midhaha. Midka labi markasta waa uu ka qara iyo xoog badan yahay kuwa dhadiga. Midiba midka kale ayaa uu dar yeelayaa isagoo ka guraaya dhibijada iyo shilinta. Waa mid dhalihiisa dar yeela, waxaanu inta badan ku qaataa gosha